marka laga soo saaraayo qadartu waa jirtay waa saantahay laakiin problemka jira waxay tahay rasuulka kaleey salaam salaam waa tuu yiri qofka muslimka god laba jeer laga maqriyo war ma sagawaab aad ogeyd oo galcad baad ogeyd oo meel kastaad ogeyd sida ummadda loo handaday oo loo xasuuqay oo loo hoolaalay adiga marka maxay tahay sababta ay leedahay anoo marka degan baa layga jecelyaha kuwa galcad lagu xasuuqay iyo kuwa masagoo lagu xasuuqay war hadda inta ka hartay hadday islaam yihiin oo ummadda nabi maxamed ku jiraan ciidamadiina ma ahee isaga baxa meeshaaniyo annaga boqol dolar ku biyo ine isaga baxa dalka oo guryihiina aada noolu meel buu degan yahay maalin walba nishaaga naloo soo geliya caqli ma aha dee waxaan waa dad baa dhalay soo nuugid waa caruur waaye dad baa soo korsay dad baa soo dhalay dad bay dhaleen dad bay u dhaxaan dadku geeda kama baxaan dadku soo nuugid ummaddu geed kama baxdo oo bini aadan waay waxaan maalin ilaahay la keeno conton iyo plus in laysa saaro oo haddana fiiri la isku saaro wax mustaxiil ah xeradii ciidanka dhan ee lagu leeyahay ninka ciidanka looma ogola ilaa ay dhiigiisa la mariyo la jeegareeyo asaga la jeegareeyo boorsadiisa la furo baana leeyahay ninsaa kale wataa soo galay war wiyi tuukina baa maan wada agteeda lama mari karaa nagu leeyay wadada agteeda aa lama mari karo gaarigaa lagu leeyay wadadaas maraya waxaa la yidhahdaa ka dega dhammaantiin kana dheeraada gaariga see iga dhaadhicinaya marka aniga niman dhan oo fiiri nimankan waa nimankii shabaab ka xoreeyey sabiib caanoole soo moogidin waa nimankay loodin waayeen waay waa nimankii shabaab anday subax ku soo jarmaaday waa waxsan sabiibii caanoole ay baktigood isa saareen marka nimankii baa waxaa shabaab nin shabaaba oo mahal saa la yidhahdo baa wuxuu ku leeyahay simaar igu imow wixii dhacay waa dhaceen ka u dheh ilaahay subxaana watacaalana ha u naxariisto intii dhimatay ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo intii ku dhaawacantay laakiin intiina kale intiina kale annagu orta alxamdulilah rabbilcaalamin haddaan rebidla nahay wixii meesha ku nooga jiro dhan waxaan ku kaxayna dagaalkii laascaano wixii xataa wallaahi oo billahi oo tolahay toban nin baan garanayaa oo aan nir ada halkaa fadhiiso boosaasi iyo galow iska fadhiyaan oo shahood meesha ka cabbaan meshinaalku soo ma rabtaan lacag haa ciidanka budlaama ku biiraysaan ma rabna yida halkaa fadhiyaan rashaha ku cabba bukas maxaa yidhaha afar wiil oo reebicidiyaan mise may saddex wiil oo reebicidiyaan ah oo walaala ah baa ku dhimatay dagaalkii masagawa nimankaas shabaab bay la dagaalamayeen laakiin akhbaaraadka markaa weydiisato way kun sheegayaan meesha ma daacadnay ma jirto dowladda aan rabnay inay dabarkeena ilaaliso baaba dhabarka naga tooganaysa ummadda ilaahay dowladdan muqdishoe ka talisaa meel kale kama taliso qorshahaana maaha qorshe xasan maaha qorshe shabaab waa qorshe imaaraad waay taas ogaada horta qorshahan waa qorshe imaaraad waay nimanka biilo shabaab waa imaaraad waay waa inaa ogaataan taas imaaraadku marka muxuu rabaa imaaraad wuxuu rabaa inuu calooshe u shaqaystayaal konton kun ah meesha ku dhisto muqdisho ah oo uu rag in uta waxgarad ah iyo siyaasiyiin ah iyo dadka is-oranka la is-oran kara maanta siyan iyo saad bay kala saari karaan inuu madax ka guro dalkaas uu ku gorgortamo fiiri ninkaani dalkan wuxuu u haystaa curaar macnaha inuu kula gorgortamo u rabaa nimankan ruushka iyo chinaha iyo maraykanka maalin dhaweyta muxuu madaxweynaheni dhammaanduu keeyey security councilka u geeyey asaa geeyey asaga waa tuu warqada qoray uu lahaa waxaan rabnaa inaad ka qaadaan hubka cunuqabateynta hubka dal kale oo qoray ma jirto warqad ofishaala oo asaga ahayn marka niman yahow meeshaan imaaraad iyo shabaab isku daaban oo macnaha dee laydiin soo adeegsanaya nimankana meesha fadhiya weeye ciidan ciidankiina ma ahee nimankan shabaab iyo ciidankooda waa isku mid ah ilma adeerayaalow xataa ninka muqdisho kasoo jeeda oo la dilaya maalin walba walaalow isaga tag dhulka ilaahay waa badan yahaye
dul Soomaaliyeed ba jiro ku noolaan kara saddex sanad oo inta wax u dhiman nimanka ane iman hadii xata meesha dhiki waayeen waa noolaanaysa ay muhiimaduna waa nafta adar naf lama mar lama helo triski waxa ku qaadanaysa waa naftaadii waay ha ka akhri baadiga miyo war ummadda ilaahayga hala badbaadiyaa oo badbaadiyo ummadda hala badbaadiyo ummadda wixii lala hadli karo ha lala hadlo ciidanka wixii lala hadli karo ha lala hadlo ragga wariyaasha naftirkooda xata oo ciidanka connection galale waa inay ciidanka la hadlaan mishaarna kuma qaadataane anaan dhisaan wax meeshu fadhiyaan boqoldii konton dollar ba toddobaatan dollar laga siiyaa lixdii bilood ugu dambeyso waa toddobaatan dollar la siinay xataa boqol dollar maa ayagaa waxaa laga dhigay kaar xasan fiiri xasan maanta uu falyaani u fadhiyaa in uu dalkii xaraasho marka qaraxaan anaa runta kuu sheegay asaga maha salaama soo abaabulay wuxuuna u abaabulay diversion in lagaga hadlo ummadda ay ka hadasho waxaas asna uu baddii iyo shinaalkii iyo wixii soo xag ku soo xaraasho marka waxaas xaraashkaas iyo waxaas wax laga daba tegi kara weeye ma fahantay soomaalia waxay tiraa nin ilaahay looma dardaar weliyo ma fahantay anagu ilaah baa leenahay ka odhe baddaas iyo waxaas haska dhuqdhuuqo waxaan la dhuqdhuuqi karin oon la wadaagi karin oo aan lagu heshiin karin waa nafta bini aadanka wa naftiina la fakada ummaddiina dhinac ka raaca budlaan tagtaya soomaaliland tagtaya nairobi tagtaya in adeerow gacaliyow anaa ku biiraaye meelaha iska aad soo boqol dolar ma waxaa qaadatid boqol dolar wax weyn ma ahan soomaaliya ku siin kartaaye nafsadaada badbaadso nin walba mid kale problem jira waxay dama taqaanaa nin walba gobolkiisa furan baa ku furan maanta ruuxa meesha u fadhidaan wariya alaya masaku maseeran yihiin koonfur galbeed furan baa ku furan oo harti furan baa ku furan oo meel ilaahay keeno furan baa ku furan maxaa meesha ka qabanaysaa mid kaladii maanta maa salaamu kaa kaxeeya dhorkaagii intuu ku wadaa ni waxa weye waa aad baan wallahi billahi arrintaan uga xanaaqsanahay waan oga xumahay ilaa xalayto wallahi billahi utullahi inaan seexan inuu dhallinyaro ah oo yar yara oo curdan ah oo tobabar la siiyey oo waqti lagu bixiyey oo waxaan ku yiri dalkan labaatanka sana toosoo dhaanfici lahaa oo saraakiil noqon lahaa oo generaal noqon lahaa ba hal maalin dalka la saaray trainingkaaga iyo waxaad taqaano waa kula joogayan kaamana tagayaane in adeerow gacaliyo duurkaa seexo meelka ay u qabaan iyo humuumtii inay ka difaacdaan cadowga shabaabka ah dhallinyarta sidaa loo abaabulayey maanta in maaragtay si dhib yar ay ku dhimanayaan oo maaragtay waxna la iska weydiinaynin haba ahaatee madaxweynahana uu maaragtay wax dareen ka muujinaynin marka arrinkaasaa falanqeynaynaa soo dhawaada aniisa cali soo dhawaa walaal gacantay ku taagan tahay waxaan jeclaan lahaa gacanta inaan soo taagano inta maaragtay intaysa aniisa gelin eedda waxaan rabaa inyar inaan dhaho ah adoo qaale ah eed madaxweynihii hore dhallinyarada saas uu bixin jira kanna markuu baxay kolka hore wuxuu ku kambeyn gareeyey qabiilku waa jiraa marka gabana induu baxay oo eletrea tago ciidanku shanta san usoo taagnaayo waa la gata uu lahaa yuu yiri gobolkeed ka timid lama madaxweyne oo la isisiisan kara maa midna waa dumiye xasuuqe dilaa ilaa suu u yimidna khudbo wadaninimo ama dhallinyarada soomaaliya isku soo dhawaynayo abad muusa dhihin mawlacan buu inuu tukadayo in kale aana ka warramin buu kasoo hadlaa maal salaadna wuxuu noogu dhiibay isagoo killer ah ninkii dhihi jiray yaa xanaanna yiri mahad salaad meeluu al-shabaab uga baxay yaa ogaa yaasiin uu ku taataagsaday intuu dambi ka hayo maraykanna maanta ay ogyihiin turkina ogyihiin oo gacanta ku hayaan noogu dhiibay nisa dhallinyaradan iyada kawaanka saayaa dhallinyaray halbaa idinlaahi kaga baxayaa dib dambana ma soo qabsanay mayka nin baa daadahaynhayo aniguna mashquul baan gelayaa waxaad ku milowdaan oo meelo meeshaad aan ahayn keentaan dhallinyarada ciidanka ah lacag in loo kaco lacagna loo aruuriyo intii hartayna sida gobollada loogu celin lahaa iyo meesha la marin lahaa
halkan iyo media in laga sheegana looma baahno. Waad salaamaya. aad iyo aad waxaan siinayaa Aniso. Ayaan u maleeyaa inay maaragtay qofkii ugu horreysa tahay. Aniso, soo dhawaa walaal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأنا سلام أصحابته فاطمة عدي كراف ليلة نكون ملينا يرال له ليلة ليلة نكون خلدي ورا له عجل بس يصدر والله بلوان كهلا كور إرمان اسمي باق معلمي ومدعوينا حفظ الله محمد والله هستري باه يا ما شاء الله أنا ما سلورة راضي ما بقى يعني وروح السلام يا شمسة وشي ذا حبيب رمانتو وأنا سلام يا سلام عليكم يعني هندية قال دمانتين إذا ما سوكو بكرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو حان رماشن دولة كمجر تاع عرورة عن ضدك ده لها كحستان قريه ده أجيستان حان وحويان عرور لحسوق يئون أون لجهد لينين ومر محيط هاي دب كاني ودي باتس كسعته ملا ومرك شن هذا لحسوقه مركي فرحان قرر ولا الدلي الله ونحرز تاع وحويان نينك مسك مضى حاله قد لا markii farxan qaroo la dilay ayaanu ka qoostay meeshan inaan rajo ka soo socono wallahi billahi waan qaadan waayay farxan qaroo la dilay inta loo yeeray la dhahay kala halkaan mar farxan baa la kharajiyay maxay kala sugayaan aamiin maska madaxa laga dilaa ninkii dhamaayay hoggaaminayay markii la dilay wasiixun loo dilay wax xitaa aan la sheegin wixii dilay laga aamusay yariisow la dilay intaanoo janan la dilay dadkan saa uma kala aqaano qof qof aan si fiican u aqaana maxay sugayaan caruurtani dadka dhale caruurdaha ka haystaan baa anigu odhan lahaa wax kale afkii baaba juuqda gabay maalinba caruur baa la xasuuqaya caruur baa la xasuuqaya waddankan yaa u haraya moodayaashi gaboobay ee 90-jirada ah ee dhegihii ka cuslaadeen iyo oday oday waxaan ka yaabanay soomaaliya dhibaatada haysta caruurtii waxay ku dhammaadeen tahriib iyo qarax iyo xabad oday 90-jira baa kuraasta fadhiya maalindood waxaan dhegeysanayay mid hargeysa joogo dhahay muxuu yiri bal ii sheeg hadalka xataa ma maqlay waa loo soo gudbinayaa markaasuu leeyahay mid horgalo ka imaaday sool iyo sanaad oo dhulkaagii aad maxaad noola joogtaa haddana mid kale u doortay oo alaalaxa oday alaalaxo gaboobayo uunbaa la meesha fadhiya xamar ilaa iyo kismaayo ilaa iyo hargeysa maxay tahay dhibaatadan inaa haysataa maxaa dadkii ka qaaday caqliga odayaashin maa laga taqaluso bal cabdi xaashada intuu leegya bal muuse biixi eeg bal waxaan oday maxay meesha ka gurayaan maxay ka gurayaan bal farola fiiri magaalada garoowe taa qaraxasa xabad baa loo taagan yahay saas u walaaqaya magaalada garoowe ahayd war waxaan yaaqay soomaalida may hadlaan oo dhahaan war waxaan nama anfaco dadku may hadlaan haba dhintaane ma dhimashaa laga baqaya hal mar baad dhimanaysaaye anakina waa ku daalnay saanu dad qaxay iyo qof dhakhtar la geynayo iyo saan lacag soo dirun baa lagu leeyay lacag soo dir lacagtuma geeday ka baxdaa balaayada baas waanu ku daalnay saan qof dhakhtar u geynayna iyo saanu qof la xidhay usoo deynayna iyo saanu qof qaxay lacag ugu dirayna iyo saan qof dhakhtar loo geynaya iyo caruurahoodii baa la biilaya caruurihii aan soo korinay caruurahoodii baa la biilaya marka walaalayaal wallahi waxaan dalka soomaaliya tal u baahan yahay waxaan lama eegan karo qurbihiina waad u jeedaayo meel walba khaniis iyo qoomalood baa laga bilaabay in caruurihii la baro xilligaas markay preschool gaadhaan marka xaggaanu aadnaa xaggaanu aadnaa dhulkeenina oday gaboobay oo 90-jiraba meel fadhiyo kursi lagu hayaa dadkan ha loo taliyo ya akhi waxaan tala maahan saan caruurahan la leenayana guryahoodii ha aadaan inta hadhay inta hadhay intaan la dubanin meeshan al-shabaab maahan dowladdu baa al-shabaab isu bedeshay igana raalli ahaada asalaamu calaykum waraxmatullah waalaikum salaam waxaa umaleynaya faadmin ku mashquushay wax ka dhacay ninkii dheer axmed oo ku socday gacanta ku taagan tahay Soomaalidu waxay tiraahdaa maarta dameer ceel ku dhacay koy baa lagu dayaa ma ogtahay marna waa xamaasad baan la soo boodaynaa marna waa inaan xal aan ka hadalnaa sideedaba waxaa weeye ini macnaha dadaal la raadi wey iyo xal in la raadiyo xalku anigu wuxuu iila muuqdaa niman yahow dadkeenna meelaha ka doodahayo ninba ninku aaminsan yahay uu isleeyahay dee ninkan baa damiir ku dambeeya oo wadaninimadii aad ka urinaysaa in laisraadsado tana lasuubaa la tashado wax waxaa la yidhaahdaa behind the scene in arrimo laga wado oo wax lasku soo unko oo maxay ahayd ninba ninku soo kaashan garo
soomaalidii maxay ahayd dadkii diblomaasiyiinta wadamada ku nool in la raadiyo dowladda eritrea ee wadanka maxay ciidamada saarta uu soo tababaris dadkii loo diri lahaa maarta in waa ero la isku soo xirxiro wadankan haddii sidan loo fiirsado nimayo waxaa arki doontaan soomaaliyo halkaa lagu qaybsaday inta dowladaha ku wareegsan ay qayb qaateen iyo maxas meesha ku soo hartay oo na hadlani karin marka nimayo in dadaal bannaanka laga soo abaabulo oo la isku soo xiro oo macnaha sidii dadkan loo maaragtay haddana loogu diri lahaa dad gudaha loogu dhaadhicin lahaa oo dadkan maaragtay dadaal gudaha ka sameeyo iyo dad dibadda kasoo shaqeeyo isku xir dalad in la sameeyo oo maaragtay madaxweyneyaasha hore farmaajaha ahaado intuu ogyahay la kaashan karo ciddii wax tala loo geyn karo meesha wax laga qaban kara in laisweydiiyo waa wax wanaagsan laakiin haddii sbas intii lasugu yimaado nin walba xamaasad meesha la soo boodo oo haddee xanuunkii nin walba uu taabanayo haddana halkaa lagu kala daran meesha isbeddel la keeni mayse nimayo hal noocan ka duwan sidii lagu raadin lahaa halkeed hal la keeno anigu taasaa ra'yi qaba. Aad iyo aad baad u mahadsan. Socodka yar xiro maxamed axmed si lamid ah xalku waxa waaye insha allah inba maaragtay intay isku dareenka yihiin inay wada xiriiraan dm ka kala qaataan waa muhiim taasi waa mid maaragtay guud ahaan hadda waxaan siinayaa walaal saciida oo maaragtay gacanta in muddo u taagneyd walaalayaal gacanta soo taagta sifo maaragtay ani kala garto sida u kala horreysiin inta hoos fadhiy axmed hay axmed soo dhow walaal hay asalaamu calaykum waan salaamaya dhammaantiin saa u dhantihiin faadumo iyo xabiib iyo dhammaan karaaf aniise iyo dhammaan safiyo shamso inta meesha ku jirto oo dhan dhammaantiin waan salaamaya ni horta waxa weeyaan waa khudbada waan dhegeysanayn ma xuma meeshan dowlad iyo dowlad la-aan weeyaan koob iyo sagaashankii ayo dowladdii burburtay ha burburtee dadkii burburiyey ayaa maanta jooga nafar kama maqna wixii dhinta mooyaane marka dadkaas shan sannadood ayaa la doonayay in la bedelo oo laga hortago shantii sannadood wixii dhacay waa ogtihiin dhibaatadii meesha soo gaartay dowladdii hore maxamed cabdullahi farmaajo hogaaminay maxaa lagu sameeyey haddii uu soo noqon lahaa dagaal baa diyaar loo ah maxaa la doonayay tan maanta ina haysata in lanagu sameeyo waddankan dowlad looma doonayo waxaa loo doonayaa jabhado nin walba meeshiisa inuu ku ekaado oo u haysto waayo waxyaabaha kuu caddaynaya waxaa weeyaan dadkii goosadka a baa la taageeraya oo laleeyahay waa idinkoo dhan noo yimaada shacab meesha lagu xasuuqayo oo lagu gumaadayo ayaa laga aaminsan yahay al-shabaab meel kale ha ka raadin al-shabaab waxa weeyaan aasaaskiisa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa halkaa hargeysa laga keenay lagu soo xaawilay muqdisho la keenay koonfurta laga keenay waxa meesha hogaaminaya waxa weeyaan intaa dowladda hadda meesha taagan dhammaantood oo wada shabaab marka waa qasab in la gumaado ciidamadii u dhistay maxamed cabdullahi farmaajo qasab bay ku noqotay ciidamo cusub baa la dhisanayaa kuwaasaa waddanka xukumi doona oo afkaartooda fulin doona sheekadu waa sidaa meesha dowladnimo meesha ma taallo waxaa yaalla sistamkii hore oo dhan in laga takhaluso sheekooyinkaasaa meesha ay wataan nimankani marka sidii looga hortegi lahaa waa inaan uga hortagnaa nimankaasi meesha inay isuba bedelaan may doonayaan 4.5 kaas meesha inuu ka dhammaado ma doonayaan sidaa laisku soo doorto marbaa niga maqlayay maxaa waaye baarlamaan nimanka waa niman la gatay weyaan nimankan waa gadan yihin marka meesha wax baarlamaan la yihahdo meesha ma jiro
دولدا شباب كهيسات شباب بنا دجال منا وهاشيس توس on جد لوج سوق بني إذا ما داين تلا صم فوق ولا صوق رو ولا لكنه بل بل ملو دتشيو أيا لقوم هذا يا أكا حلو كاستاكا ديكتوناتو نوال بابو قبل في ساتقا ديلا انتي دولة نمو دان او دولة دوناق الهيلي ماشي دولة مطالي انا مستر علي ميكروفون السلام عليكم ورحمة الله احمد او ادي اما صنطة وحال قدرتا مدحوينة هاد دينو تشوغا وحيري ما بقى من سنبع يدام اي دولة انين دولة عيدام بردي سنب ما بقى من سنبع marka kama badhaadha sanaba inaan dadmadu ay muhiim inoo yihiin inaan dhisano ninka madaxweena kama waaba cadayba waaba cadayba isaga waay wala gato yiri saa hadda baarlamaankii gatay ciidamadii inoo gumaado we asha shabaab ku soo urursadayba fitkalo kuma soo ururs dawladda lagu sheegay waaba shabaab meel kale ha ka raadin أحمد إن شاء الله يا إنه تشوك فرصة لبعض ونقصينا هنا دتك قعدت وتجنت هاي إن شاء الله أقابلنا هنا واحد هذا الصين يا أبايو نعم ولال سعيدة سعيد سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأهلا بالسلام الكلين معركتي ولال كي أحمد كهري كرة سنة هاي أنت وشاعي إنك سعيلي مرة وحكو درسنا لها كلية حتى كل يسدح دولة قبلات أيان وجيدا إن رجك موقتها هدي إسبدل الربو إسبدل كمان شعنا ككنه كو إن دورشة نكو حوجين دورشة ون ما ون فودا وبونتلان وكفر قلبات وهيران مركا هيران ستيت عن عد من سنة هيران ستيت marka saddexdaas hadii la dagaalanka al-shabaab ku soo dhamaado inay ku adkeystaan in ay fuliyaan doorasho one man one vote marka sarajaan qabnaa inaan badbaadino koob labo in ciidamadan aan wacyi gelino oo ololaheeda wadno si ma aragtay inta hadda joogta oo la rabo in la xasuuqo oo lagu sheegay ciidamadii farmaajo lagu sheegay ilaa ma aheyn ciidan farmaajo ciidan qaran yahay laakiin la diidan yahay inay qaran yihiin oo la rabo ciidamo gaar ah in la sameesto oo madaxweynaha leh aniga ciidamo ma aaminsani wuu aaminsan yahay ciidamo gaar u sameysanaya intii in la ka badan u sameysanayo oo ciidamo qabiileed ah oo rabo inuu dhaw kuwaas qaran ah marka maadaama isaas tahay ciidamadii hore u jiray in la dhaho gobolladan safe-ka ah ayaa rabnaa inay ku soo xarootaan oo ka soo baxdaan dhankan kale waayo ayaga nafaf shiyaashooda in la badbaadsho ah ka muhiimsan wax kasta ko labo marka la dhaho kadib in dastuurka dowlad goboleedyadaas one man one vote sameynaya internal dastuurkooda lagu soo qoro in wax ka weyn 65 aysan doorashada qayb ka noqonin annaga odayaal 80 jirro ah iyo 100 jirro ah tabar uma heen inay maamulka sii wadaan dhalinyaradeena boosas u rabna dhalinyar maskax fresh ah maskax furan rabna aqoonyahanno fresh ah meesha wax ku soo daraan rabna hadii la rabo lagu sii doorashan kale laakiin marba haduu 70 gaaro 65 haduu ka weynaado ama 70 ka weynaado de khalas inuu mar dambe لا بارلمان ولا مدحوين ولا وحكا لا اسكسو شرحي دونين وفي عانتا ان ان كوبوش غرينو هادا بارلمان بارلمان غوبالي ديادا ديسان ان ارنكاس كيهر جليان مركاس ان دير تين اياغان اي كوسي بوش غريان دولد ده ارنكاس ان لغير جلي مركا فكرية ده وفي عانتا ان لسو اروريو in runtii space kaliya lagu ekaado ma fiicno laakiin howlaha in gadaal laga wado way fiicnaan lahayd xarakaad ka jiro laakiin meel intee laga fulin karaa xarakaadka muqdisho miyaa laga fulin karaa aniga ma qabo
waxaan qabaa hadda saddexda dowlad ee goboleed ee federaalka ah ka mid ah ee hadda awood ay isku maamulaan haysta in ololaha isbeddelka si xooggan